gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddiga cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa waxa uu ka warbixiyay halka ay marayaan cabashooyinka masharixiinta u soo gudbiyay maxkamadda sare. Waxaanu sheegay in dacwadaha shalay la muddeeyay taariikhdu ahayd 22 bisha 6 2022 maantana si rasmi ah maxkamaddu u gudagashay dhageysigooda. Ugu horreyn gudoomiyuhu waxa uu warbixin kooban ka bixiyay ansixintii natiijada doorashada golayaasha deegaanka dalka oo shalay soo dhammaaday, taasi oo 2 toddobaad u dambeeyay ansixinaya maxkamadaha gobolaha dalku maadaama iyaga awood u leeyihiin ansixinta iyaga garnaqida dacwadaha ka yimaada golayaasha deegaanka sida u dhigayo qodobka 183 farqada 2. Gudoomiyaha waxa uu ku amaanay gudoomiyaasha iyo garsoorayaasha maxkamadaha dalka sida wanaagsan ay u geysteen waajibaadka shaqo ee qaranku hayaan. Waxaanu xusay kaalinta lixaad kale ay qaateen maxkamadaha gobolaha dalku dadajinta ansixinta natiijada rasmiga ah ee dhaarinta golayaasha deegaanka dalka, isagoo dhinaca kalena u hambalyeeyay mudanayaasha loo doortay 20 degmo doorasho iyo maahirda iyo soo taleetoole ku-xigaankooda. Waxaanu lagu baryay inuu ku asturo xilka loo dhaariyay. Geesta kale gudoomiyaha waxa uu sheegay Khamiista 17 bishii 6 2022 ay ku ekeyd waqtigii la qabanayay cabashooyinka masharixiinta golaha wakiilada, kuwaasi ay tiradoodu dhammayd 25 cabasho ay 2 ka mid noqdeen, halka 23 kale cabasho ee kale loo gudbiyey guddiga doorashooyinka qaranka oo iyaguna 22 bishii 6 2022 kasoo jawaabay cabashadii ay masharixiintu ka cabanayeen. Waxaanu sheegay in shalay loo muddeeyay maantana si rasmi ah loo bilaabay dhageysiga dacwadaha. Maro gudoomiyaha waa sharaxaad ka bixiyay cabashooyinka iyo sida ay u kala yihiin xisbiyada qaranka iyo gobolada dalku ayaa waxa uu sheegay in 25 ka haatan uu kala sheegayo sida ay xisbi ahaan u kala leeyihiin iyo sidoo kale gobol ahaan u kala leeyihiin xisbiyada wadani. Waxa uu sheegay in 4 cabasho ka soo yeedhay, sidoo kale halka xisbiga uu cunay waxa uu sheegay in 7 cabasho ay ka yeedhay. Isagoo kala tolay xisbiga xaakanka talada dalka ayaa kulmiye ayaa waxa uu sheegay in qabaan musharixiintu 12 cabasho, marka gobol ahaan loo eegayna gobolka Awdal waxaa ka yimid 6 cabasho, halka gobolka Soole ay ka yimaadeen 5 cabasho, gobolka Togdheer iyo geestiisa isaguna waxaa ka yimid 4 cabasho. Gobolka Sanaad ayaa waxa uu sheegay gudoomiyuhu inay 2 cabasho kasoo gaadhay. Gobolka Saaxilna waxaa ka yimid sidoo sheegay gudoomiyuhu 1 cabasho, halka gobolka Muraajaxna ay ka yimaadeen 5 cabasho. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa tilmaamay in dhalaaro kooban maxkamaddu ku soo afjari doonto dacwadaha la xidhiidha natiijada hordhaca ee golaha wakiilada Soomaaliland oo maxkamadda sare ee dastuuriga u leedahay sida uu dhigayo qodobka 120, taasi oo hore ugu soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranku. Waxaanu xusay in maxkamaddu soo afjari doonto dacwadaha hadda soo gudbiyeen, kadib ay maxkamadda sare sida ku dhaqsiyaha badan leh ugu dhawaaqi doonto natiijada rasmiga ah ee golaha wakiilada Soomaaliland maalinta ay ku dhawaaqdana maxkamaddu go'aamada doorashada laga bilaabo ilaa 3 maalmood gudahood. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iskugu yeedhiyay golaha wakiilada ee la doortay sida uu dhigayo qodobka 44-aad farqadiisa kooban dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu dambeyn gudoomiyuhu waxa uu mahadceliyay madaxweynaha Soomaaliland iyo hay-adaha dastuuriga ee qaranka iyo soo tolay guddiga doorashooyinka, wasaaradaha arrimaha gudaha iyo soo kala tolay asxaabta qaranka sida wanaagsan ay uga qayb qaateen qabsoomidda doorashooyinka iyo dhammaystirka. Waxaanu tilmaamay doorka ay ka qaateen in uu ahaa door shariifa. Xamsad Alxa, wararka telefishinka madaxa banaan Isaan, Hargeysa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G.
ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil Group